مدن وزير أنا قد ذلك واجعلنا هاي هرمركي سوا جعلنا هاي سومالي واجعلنا هاي لكن بالفعل كان شرعية أنا كل حد جد بينين دستور كا كل حد جد بينين موادينت حنبعد كونا ده وحي كبدنا فتي سديت ساعة وين الله لا أمر محكمة ده قف موادنا أكون ديسة يحرية ديسة لقمة قاعدة كرو أيضا أنا أمر محكمة ده الله يسلم وزيرك وحير كارو حنوش يجي إن سيدك دك نهاري شرعي عن لوجو بسكري صوبتك أنت إنه صان غضنا وحواء مركا رنتي حقيقة شجنو إنه صن وافق سنين دستورك دستورك عن قوة الشقيقة مدنيال مواد ملبو وحليه حق شرعي هذا أو بسكريسناي دستورك أيو كليت كواهي waxa loo soo celiyay waa taasa mudane wasiir waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob afar qodob oo ku jirta sharciyan qodobka 23aad waayay sorry qodobka 21aad xanibaada akoonada wixii ka badan 48 saac waa in loo helo amar maxkamadeed qof muwaadine akoonadiisa iyo xurriyadiisa laga ma qaadi karo ayadoona amar maxkamadeed la haysan qodobka 23aad wuxuu awood siinayaa hay'adda FRC iyo hay'adda nabad sugida inay xarumaha shirkadaha bangiyada iska gali karaan sistamyadooda xogta iska qaadan karaan amar maxkamad la'aanteed soo jeedin qodobkaas dhamaan in laga saaro sababtoo ah again wuxuu ku xad gudbayaa dastuurku ku xad gudbayaa wax dastuurka lidku ah inay sharcigan ku jiraan waa qalad mudane wasiir anaga maadaama aan ku wada dhaaranay dastuurka qodobka 26aad gudiga namlag waxa hadda ka kooban yahay 4 wasaarad iyo 5 hay'ad dawli ah soo jeedin ama tala soo jeedin wasiir in lagu daro koow ururka bangiyada maadaama ay yihiin bangiyada dadkii idila shaqeyn lahaa oo si loogu tago looga hortago faldambiyeeda ururka xawaaladaha iyo ururka xisaabiyasha sida dalka jaarkana la ah ee Kenya mudane wasiir maadaama sharcigan dib loo soo celiyo waxaa muhiim ah inaan markaan aan wax walba qalad ku jiro aan ka saxno sidoo kale to qodobka 28aad wuxuu dhigayaa ganaaxa inuu yahay 5 milyan sida aan la wada soconno dalkeena dadkeena ma aha dad sida dalkan jaarkana la ah oo qaniya ama shirkadeena inay yihiin billion dollars companies ay yihiin waxaan soo jeedi lahaa ayadana sidoo kale to mudane wasiir in ganaaxas ay ku haboon tahay in laga dhigo wax u dhigmo dadkeena way bixi karaan proportional sida boqol kun oo kale waa muhiim in ay Soomaaliya yeelato international correspondent banking waa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maalgashiga waa caqabadaha ugu weyn ee keenayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay boorsooyin ku soo qaadaan lacagaha ka imaanaya dibadda oo dalkan lagu keeno boorsooyin marka sharcigan aad ayuu muhiim ugu yahay dalka maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya mudane wasiir anaga dalkan waa jecelnahay horumarkiisa waa jecelnahay Soomaali waa jecelnahay laakiin bifadl keenna sharciyo aanan ku xad gudbaynin dastuurka ku xad gudbaynin muwaadiniinta xildhibaanka hadda kor halkan waxa uu kor joogo wuxuu sheegay in dad qaar lagu beegsanayo hadii ay dadkii ay dareemayaan inuu yahay sharcigan dad mid lagu beegsanayo hadda horumar lagu ma gaarayo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa waa u baahan tahay Soomaaliya correspondent bank inay yeelato waa u baahanahay sharcigan laakiin waa sharcigu inuu waafaqsan yahay dastuurkii aan ku wada dhaaranay hadii kale sida hadda loo soo celiyo kale ayaa hadana loo soo celinayaa bulshadii qayb ka mid ah ama siyaasiyiin ama dad kalena waxay dareemayaan in ayaga lagu beegsanayo marka waa in la iswaafajiyaa dastuurka iyo sharcigan waa maatantiin qodobadaas aan ka dhawaajiyay aad ayay muhiim u yihiin mudane wasiir